الله ونحرستي الشيخ عبد الناصر حاجي أحمد وكمد ها علماء واوين اي سومالي دا ايا كو غيريو دي قرح غاري دي سلوغو حري او لغولا اكتي مغالا دا كسمايو اي قبل كجبا دا هوسي مرحوم كو فديغي سوها مغالا دا لاسعانود اي قبل كسول ايا لشيغي انو دوان مغالا دا كسمايو او تغي انو هالكاسي كو قبتو محاضرو ينديني اه وحانا سيدو كلا حسيد مدن ان قرح للا اكتي او كو غيريو دي دراولكي غاري غو ودي madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo warka soo saaray qaraax lala eegtay allah u naxariistay sheekh abdinaasir ayaa tacsi tiiraanyeela u diray qaraabada iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday sheekh abdinaasir haaji axmed oo ku dhintay qaraaxaasi ka dhacay magaalada kismaayo madaxweynaha ayaa xusay in sheekh abdinaasir uu ahaa daaci weyn oo lafdhabar u ah fidinta diinta islaamka iyo ilaalinta caqiidada suuban ee ummada Soomaaliyeed waxaana uu madaxweyne farmaajo tilmaamay in falkaasi arxandarada ah uu ka markacayo sida kooxda uu ku tilmaamay argagixisadu ay duulaanka ugu yihiin diinta islaamka iyo nolosha haldoorka Soomaaliyeed madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa marxuumka la uga baryay in uu hooyigiisa ka yeelo jannatul firdowso waxaana uu caafimaad degdeg ah u rajeeyay culimada iyo muwaadiniinta kale ee dhaawac ka soo gaaray qaraxii lala eegtay madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyay geerida Allah oo naxariistay Sheikh Cabdinaasir Haaji Axmed waxaana ay tacsi u direen ehelada iyo qaraabada uu sheekhu ka geeriyooday qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale iyana ka tacsiyeeyay geerida Allah oo naxariistay Sheikh Cabdinaasir Haaji Axmed Thank you.